dib u dhaca doorashooyinka Soomaaliya ayaa hal sano dirsaday iyadoo weli aan xal dhab ah loo helin muranka hareeray doorashada oo gaaray meeshii ugu sarreysay kadib markii hannaanka doorashada isku fahmi waayeen madaxda dowladda federaalka kuwa dowlad goboleedyada iyo xubnaha mucaaradka doorashada golaha shacabka oo muhiim u ah midda madaxweynaha ayaa qorshuhu ahaa in la soo gabagabeeyo dhammaadka sanadkan 2022-ka balse waxay u sii gudbaysaa sanadda cusub ee 2022-ka iyadoo khilaafka taagan uu halkiisii yahay waxaana sii xoogaysanaya kala shakiga dhinacyada isku haya hannaanka doorashada golaha midowga musharaxiinta mucaaradka oo dhinaca ayaa laba u kala jabay khilaafkan dartiis waxaana qaarkood ay doonayaan in doorashada la hakiyo si looga hortago boob ay sheegeen inay ku hayaan dowlad goboleedyada waxaana ay isla xubnahan ay sidoo kale soo jeediyeen in la dhiso golo sare oo dalka looga saarayo kala guurka Maxamed Sheikh Cismaan Jawaari, gudoomiye hore ee golaha shacabka, waa ninka soo jeediyay fikirkan, wuxuuna sheegay in markii uu dhinac kasta ka eegay heshiisadii doorashada ee 17kii September iyo 22kii May uu ka dhaxarkay inuu guusha u sii dhawaanayo madaxweyne Farmaajo. Marka la eego qaabka ay wax ku socdaan, waxaana taladaas la qaatay xubno badan oo ka tirsan midowga musharaxiinta mucaaradka iyo siyaasiin kale oo ku jira golahaasi. Dooda ka dhalatay arrintan ayaa sidoo kale xoogaysatay markii uu dalka dib ugu soo laabtay Ra'iisul Wasaarihii hore ee Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaake oo safka hore ka galay ololaha socda ee lagu hakinayo doorashada si loo hor istaago boobka socda sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kala soon yahay oo ku dhow musharaxiinta arrintan waxay dhalisay dood golaha dhexdooda ah waxaana tallaabadan ka hor yimid madaxweynihii hore ee dowladdii ku meelgaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Xasan Cali Khayre oo waayadii dambe bilaabay inay cagaha u furaan xubnaha mucaaradka labaduba waxay ka soo horjeesteen in la joojiyo doorashada waxayna taasi beddelkeed door bidayaan inay sii socoto iyagoo u arka xalka kaliya ee loogu gudbi karo xaaladda taagan sidoo kale waxay qabaan in Farmaajo kaliya loogu babac dhigi karo doorashada oo sideeda ku sii socota isla markaana ay nasiib tahay cidda heli doonta guusha balse loo baahan yahay in awoodda oo dhan la isugu geeyo galaangalka xildhibaanada dooran iyo kuwa imaan doona oo ah codka kaliya ee lagu kala bixi doono marka uu dambeyso macadda sida ay wax noqon doonaan waxaase isha lagu wada hayaa shirka golaha wada tashiga qaran oo kaas oo u dhexeeyo ra'iisul wasaaraha hogaamiyaasha shanta maamul goboleed ee dalka iyo duqa magaalada Muqdisho shirkan oo ku soo beeg mixil xasaasi ah ayaa mar kale lagu jaangoyn doonaa doorashada iyo jadwal cusub waana fursadii ugu dambeysay maadaama uu haatan sii dhamaanayo waqtiga dad badan ayaa qaba in dhibcaha ugu badan ay heli doonaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka waxaanay u badan tahay in doorashada baarlamaanka la dedejiyo laguna soo koobo hal magaalo waana sida ay doonayaan Jubbaland, Puntland iyo Hirshabelle inay jiitanto doorashada oo waqti dheer ay qaadato ayaa loo nisbeenayaa in dhinacyada heshiiska ka gaaray doorashada ay ku dabaqayaan in danahooda ay ka dhaxarkaan kuraasta baarlamaanka oo ah midda ugu muhiimsan dhinacyada oo dhan ayaa la oran karaa sabab ay u yihiin dib u dhaca doorashada mana la filayo in dhinacyadaasi ay faraha kala baxaan doorashada suuragalnimada in sanad kale ama ku dhawaa sanad ay sii jiitanto doorashada ayaysan dad badan meesha ka saareen iyagoo maanka ku haya siday hadda wax ku socdaan kadib heshiisadii hore loo gaaray ee socon waayay ama laga dhaxarkay in si qalloocan loo dabaqay si kastaba doorashadan oo ah midii ugu waqtiga dheereed uguna isjiidjiidka badneed ayaan laga filayn inay ku soo dhammaato si la isla ogol yahay guddida doorashooyinka oo isheysta madaxtooyada iyo xukuumadda isku dhagan midowga musharaxiinta oo laba jaha kala qaaday maamul goboleedyada oo difaac ku jira iyo dadka Soomaaliyeed oo yaaban haddaba sidee dalka uga dhici kartaa doorasho si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Pay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban Taabo next. Kadibna confirm. Ugu dambeyntiina gili. Mbin kaaga. Si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.